heshiiska isafgarada Soomaaliland iyo Itoobiya uu guuleysanayaa. Ma jirto cid soo hortaagi karta Masar iyo Soomaaliyana halis ayay ku yihiin geeska. Waa madaxweynaha Soomaaliland oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay heshiiska isafgarada ee Addis Ababa iyo Hargeysa, iyo xulufada uu Ismaaciil Cumar Geelle horkacayo ee isku dayaya inay isafgaradkan is hortaagaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana waxa uu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu ka qoomamayn doono tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee kasoo horjeeda heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan China ayaa kulan la yeeshay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Maxaynu ka ogaan karnaa laba qodob oo kulankaasi looga wada hadlay? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Togwa Jaale ayaa ka hadlay heshiiskii safgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya, kaasi oo haatan muddo dhaaf ah lagana joogo 8 bilood markii la wada galay, iyadoo 30 casho gudahood ay ahayd in lagu kala saxeexdo oo loogu bedelo heshiis rasmi ah. Madaxweynaha ayaa sheegay cabsida dadka reer Soomaaliland iyo cadowyada hareeraha ka xiga inuu la yaaban yahay, isaga oo sababeynaya arrintaasina waxa uu sheegay in Soomaaliland oo adduunka oo dhammi ay la dagaalamayaan oo haddana guuleysatay uu madaxweynuhu goobjoog u ah. Dhallinyarada isagoo canaananaya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay sabab ay la warwareen inaanay jirin ee ay maraan waddadii ay awoowayaashood iyo adeeradood mareen, taasi oo aanay marnaba ku guuldaraysanayn mar hadday ciidooda iyo calankooda difaacayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay dadka reer Soomaaliland inaanay u dhimanaynin biyaha Niilka ah ee ay Masar doonayso, ayna kasoo horjeedaan heshiiska militariya ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud calanka u sido, kaasi oo ay dowladda Itoobiyana si weyn uga calootay. Sidoo oo kalena ilo wareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay ciidamo tiro badan kusii daabulayso waddanka Soomaaliya, iyada oo wadnaha farta lagaga hayo labadan waddan ee isku haya biyaha Niil inay ku dhex dagaalamaan waddanka Soomaaliya oo haatan xaaladiisu ay tahay low sahal. Madaxweynaha ayaa sheegay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ee safgarad inuu hirgelayo oo guuleysanayo cid hortaagi kartaana aanay jirin. Soomaalilandna buu yidhi danteeda ayay eeganaysaa ee cidina maanta kuma danaysan karayso. Xeel dheerayaasha falaqeeya siyaasadda ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu ogyahay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay si wada jira u qaadi doonaan Itoobiya iyo Soomaaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjarna waxa uu digniinkama dambeysa u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay haddii aanu furaha kala bixin heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya iyo tallaabooyinka ka dhanka ah nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka Itoobiya, inuu ka qoomamayn doono balse waddanka uu kilinkani ka tirsan yahay aan waxba yeeli karin. Madaxweyne Cagjar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay madaxtaaga Soomaaliya ee aan meel sii gaarsiisnayn inuu noqonayo mid aanay mahadin oo meesha ka saara xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan waddanka China ayaa la kulmay sida ila wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo uu ka dalbaday inuu ka aqbalo dekedii uu dhowaan ku yaboohay, taasi oo uu ku badbaadinayay si aanu u suurto gelin heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Qodobka labaad ee uu kulankaasi daaranaa ayaa ahaa sidii ay u wada hadli lahaayeen Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya oo isku seegay heshiiska isafgarad ee madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wadahadalkan oo noqonaya afraad haddii uu suurto galo ayaa waxa guddi ka noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya labadan dhinac inuu isu jiido si uu u fashilmo heshiiskan isafgarad ee haatan isaga lafta dhuunta gashay ku noqday. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan sayray sida ay la wareedyadu xogogaal u xaqiijiyeen dekedii ay dowladda Jabuuti ku yaboohday, balse lama oga wadahadalka Soomaaliya inuu ka aqbalay iyo in kale. Dadaallo xoogan ayay Jabuuti ku hawlan tahay kuwaasi oo ay guuldarro kala kulantay dhammaantood, balse isma dhiibina waxa ay sii naawilaysaa inay mar uu najiito ka gaadho oo is hortaagto heshiiska isafgarad ee ay halista u aragto.